dowladda Kenya ayaa shaacisay xilliga la madax kamadeynayo ragga ku eedeysan weerarkii lagu qaaday jaamacadda Garissa sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Qasman Alfa. maxkamad ku dal waa ku taala magaalada Nairobi waxay shalay sheegtay inay dacwad ay ku heleen saddex nin oo gacan ka geystay weerarkii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen jaamacadda magaalada Garissa bishii Abriil labadeedii ee sanadkii 2015 laguna dilay 148 qof oo badankood arday ahaa. maxkamaddu waxay faahfaahin ahi ama wax faahfaahin ay kama bixinin qabka ay raggaasi gacanta ugu geysteen weerarkaasi. saddexda eedaysane oo laba ka mid ahi Soomaali Kenyan yihiin halka kan kalena uu dhashay dalka Tanzania ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Xasan Aadan Xasan, Maxamed Cabdi Aber iyo Rashiid, waa nin lagu magacaabo eedaysanaha afraad oo lagu magacaabo Sahal Dete Xuseen ayaa waa la sii daayay kadib markii lagu waayay wax cadeemaayo oo muujinayo inuu ku lug lahaa weerarkii jaamacadda Garissa. garsooraha maxkamadda Nairobi Francis Andaya waxa uu amray in saddexda eedaysane lagu sii hayo xabsiga inta waa laga gaarayo bisha soo socoto ee Juulay saddexdeeda, xilligaas oo lagu dhawaaqi doono xukunkooda. waa maasantahay markana Kismaayo. ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay baaritaano waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo waxa dhalinyaro lagu soo qabtay xalay waxay ka sameeyeen xaafada Shaqaaraha iyo sidoo kale xaafado kale oo ka tirsan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii u dambeeyay kusoo badanayay dilalka qorsheysan ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi. ciidamada ayaa la sheegay howlgalka ay sameynayeen inuu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha magaaladaasi, waxaana la sheegay in dhalinyaro ay soo qabteen la isku geeyey isbirteebo ku yaalla gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. dhalinyarada ayaa qaarkood waxaa la sheegay in ciidanku ay geeyeen xarunta tariska booliska magaalada Kismaayo, qaarkoodna baaritaano ay ku sameeyeen kadibna dib ay u fasaxeen. howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliska Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dilal qorsheysan ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, dilalka oo qaarkood loo geystay askar ka tirsan ciidamada booliska Jubbaland iyo sidoo kale nabadoono ku sugan gudaha magaaladaasi. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa wareegto ku magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi. Saalax Cali Waasuga ayaa sii dheereynaya. wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dr. Axmed Cali Muuse ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada lagu magacaabay guddoomiye Axmed Muuse. ujeedo xeer madaxweyne kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48-aad farqadiisa labaad iyo qodobka 72-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo garsoorka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu garowsaday baahida weyn ee shacabka reer Koonfur Galbeed ay u qabaan in ay helaan garsoor ka turjumaya siyaasadda garsooreed ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed kuna salaysan cadaalad, hufnaan iyo garsoor dhab ah oo ka taabagala dhammaan gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed. wuxuu xeer madaxweyne ku magacaabay maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha Juun 2019 guddoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Axmed Cali Muuse. xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garen, wuuna saxiixay wabillaahi tawfiiq. Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa wado dadaalo lagu horumarinayo garsoorka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. wayahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa weli kala qaybsan iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas uu kulamo ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. isfahamada soo kal dhexgalay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle
ayaa imaaday kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu xiray kulamadii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle fariimo ku aadan inuu xilmay kulanka kulankana oo u diray xilmanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle arintaas waxaa ka soo jeesatay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwaacad Ciise waxay sheegtay in kulamada baarlamaanku ay furan yihiin xilmanadana kulamadoodu ay ku qabsan doonaan magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle xilmanada ku heebta Marwaacad Ciise waxaa la sheegay in muushin ay ka diyaarinayaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheikh Ismaan Barre Maxamed ka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiyahaasna dhankiisa waxaa la soo warinayaa inuu wado kulamo lagu xalinayo si xiisadan u dhaxaysa gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ku xigeenkiisa maamulka Hirshabelle wasiirada ayaa intooda badan ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda wada dadaallo uu ku doonayo sidii loo xalin lahaa khilaafkan hor leh ee soo kala dhexgalay gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa markana Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan magaalada Garoowe waxa uu kula qaatay wakiilka cusub ee hay'adda UNICEF ee Soomaaliya waxaana looga hadlay sidii UNICEF ay u xoojin lahayd howlaha ay ka hayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Jaamacad Barani ayaa aqriyay waxyaabaha ka soo baxay waxyaabaha looga hadlay kulanka dhexmaray madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale wakiilka cusub ee hay'adda UNICEF kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirada qorsheynta iyo waxbarashada iyo saraakiil madaxtooyo waxaa looga hadlay sidii loo sii shaqeyn la wada shaqeyn lahaa iyo in UNICEF ay sii joogteyso shaqada ay ka hayso iyo mashaariicda ay ka fuliso Soomaaliya gaar ahaan Puntland iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani uu u sheegay madaxda UNICEF in waxqabadkooda ay ku saleeyaan baahiyaha deegaamada ka jira oo ka yimaada taas oo uu sheegay inay muhiim tahay si looga jawaabo baahiyaha jira dhinaca kale xubno wasiir ah oo ay hoggaaminayaan wasiirada qorsheynta iyo waxbarashada ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda UNICEF waxaana ay ka wada hadleen in qorshaha 5 sano ee soo socota ee horumarinta Puntland lagu jaangeeyo qorshaha waxqabad ee UNICEF si labadaas qorshe la isugu jaangooyin lahaana laga shaqeeyo dhinaca kale madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay Emmanuel Polis isuduwaha ICRC Puntland oo fadhigiisu yahay Nairobi iyo waliba madaxa xafiiska ICRC ee Puntland Cabdifatax Fandhaal waxaa laga wada hadlay shaqada ICRC ay ka wado Puntland iyo sida ay wax u socdaan iyadoo iyo sidii shaqooyinkaasi muhiimka ah loo sii joogteyn lahaa afayeenka madaxtooyada Puntland Jaamacadda Barani ayuu ka ahaa markana Jubaland aan fiirino odayaasha dhaqanka jubooyinka ayaa baaq ka soo saaray in laga wada shaqeeyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubaland iyadoona hay'adaha amniga ku amray in ay ka shaqeeyaan sidii ay u xasilin lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Jubaland kulankan waxa uu ka dhacay magaalada Dhuubley oo ka mid ah magaalooyinka hoostaga dowlad goboleedka Jubaland odayaasha ayaana baaqan soo saaray dowlad goboleedka Jubaland maamulka iyo hay'adaheeda amniga waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida guud ahaan iyo gaar ahaan Jubaland xilliga lagu guda jiro doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha labo shacabweynaha reer Jubaland waxaan faraynaa annagoo odayaashoodi ah in ay gacan ku siiyaan maamulka iyo hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubaland ilaalinta amniga kala dambeynta iyo sareynta sharciga saddex dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii khalkhalgelin siyaasadeed ah ee deegaanka Jubaland xilliga lagu guda jiro doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha waxaan sidoo kale ka codsanaynaa in ay u fidiso kaalmo dhaqaale si loo helo doorasho waqtigeeda ku qabsanto oo xor iyo xalaal ah iyadoo ah dowladdeena Soomaaliya annagana aan lahay maamul goboleed hoostaga dowladdiisa doonahayana si wanaagsan oo ku salaysan dastuurka federaalka Soomaaliya inaan ula shaqeyno dowladdanada afar dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah
dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay isku talasulaan wadahadal ku dhamaystaan kala aragti duwanaantooda una turaan. halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa dalsan muqdisho soomaaliya iminkana ah akhbaaraadka caalamka. Iran ayaa sheegtay in Mareykanku ay ka soo rudeen diyaarad daroon ah ilaalada kacaanka. Iran waxa ay sheegeen in daroon basaas ah ay ku soo rudeen meel u dhow degmada Kohanbag liirado oo koonfurta dalka Iran ku yaala. Website taageera ilaalada kacaanka Iran ay leeyihiin ayaa saakeytada soo dhigay warar ku aadan in diyaaradda droneysa oo noocyadu ahaa RQ-4 helikopter RQ-4 la soo riday kadib markii ay ku soo xadgudubtay howlaha dalkaasi. dhinaca kale afhayeenka taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa isna beeniyey in daroon looga soo riday gudaha Iran isagoo tilmaamay in aysan jirin wax daroon ah oo ku xadgudubtay hawada waddanka Iran. xiisadda labada waddan ayaa sii kordhaysa iyadoona Mareykanku ay sheegeen in 1,000 askari oo dheeraad ah ay u daad gureynayaan bariga dhexe. ugu dambeyntiina hadal qoraal ah oo ka soo baxay kooxda Daacish ay soo saartay ayay ku sheegtay in 12 askari ay ku dileen saldhig military oo ku yaala gobolka Borno ee waqooyiga bari ee waddanka Nigeria. weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad u cuslaa islamarkaana ay labada dhinac in muddo ah ay dagaalamayeen. dhowr weerar oo dhacay maalmo ka hor waxa ay warbaahinta gudaha dalkaasi ay ku sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 35 qof kadib markii dablay hubeysan ay weeraro ka geysteen 3 tuulo oo ku taala waqooyi bari ee dalka Nigeria.